kulanka wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogtashiin waan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyay ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa cadaawadda uu salka ku hayo dagaalka Faransiisku uu kula jiro dadka islaamka ah iyo sida taariikhda ay u leedahay dalka Faransiisku cunsuriyadda ka dhanka islaamka taariikh kooban ayaan idii soo gudbin doonaa isaga oo muujinaya dalka Turkigu inuu yahay inuu matalo hogaamiyaha dalalka islaamka ah iyo dalalka carbeed oo marka la caynayo diinta islaamka ah u arkaya in aan wax laga sheegayn ama aan iyaga si gaar ah loo durayn waa sida ay isugu arkaan dunida islaamka inay kala matalaan iyo xogo kale ayaan idii soo gudbin doonaa Emmanuel Macron ololihiisii aadka ee ka dhanka islaamka iyo muslimiinta waa wax salka ku haya cunsuriyadda salka uu ku hayo maskaxda Faransiiska uu ku dhisan yahay oo ah dhibaato ka taagan qiyaamka Faransiiska ee aan ahayn islaamka warbixinta lagu daabacay Middle East Monitory ayaa ka warramaysa guud ahaan waxaan uga baahanahay siyaasadaha ay ku qotobaan dagaalka uu kula jiro Macron iyo Faransiisku dadka islaamka ah maadaama ay tahay dowlad cilmaani ah Faransiisku ma doonayo in islaamka uu aqoonsado xitaa isaga oo ka soocaya dowladda sidii ay samaysay xilliyo hore laga soo bilaabo 1905-tii Faransiiska ayaa u haysta muslimiintooda dhibaato iyagu muslimiintu waa kuwa ku xadgudba oo aan ku dhex milmi karin bulshada Faransiiska iyo dhaqankeeda dowladdu waxay mamnuucday magacaabista muslimiinta ee hay'adaha kala duwan ee dowladda iyadoon loo eegayn aqoontooda kartidooda inkasta oo ay jiraan in ka badan 6 milyan oo muwaadiniin Faransiis ah oo ka soo jeeda muslimiin badan oo Faransiiska ayaa ku dhashay kuna barbaaray dalkaas awowayaashoodna waa kuwa Faransiisku uu isticmaalay guushii uu ka soo hooyay waddamadii u gumaysan jiray islamarkaana difaacay intii lagu guda jiray labadii dagaal ee dunida Faransiiska ayaa dhigay sharci muslimiinta in la dejiyo goobo faqiira oo ku yaala bannaanka magaalooyinka waaweyn ee Faransiiska si loola dhaqmo cunsuriyad nacayb leh markay tahay shaqo daryeel caafimaad iyo waxbarasho cunsuriyadda Faransiiska iyo sareynta caddaanka ayaa ku badan bulshada dhexdeeda waxaana muslimiinta lagu takooray muuqaalka guud ee siyaasadeed laga bilaabo siyaasadda midigta ilaa bidixda oo ay ka siman yihiin islaam nacaybka ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeya iyaga kooxaha siyaasadda xusuusnow tusaale ahaan Jacques Chirac madaxweynihii hore ee hanti wadaaga ee Faransiiska sanadkii 1991-dii wuxuu ugu qalbi qaboojiyey shaqaale caddaan ah oo ku dhex noolaa muhaajiriin caraba iyo afrikaan wuxuu sheegay xilliga madaxweynaha Faransiisku inuu la yaabanaa sida ay ugu dulqaadanayaan caddaanku urtooda aan fiicnayn iyo buuqa khalkhalka leh ee carabta erayada cunsuriyadda iyo aflagaadada waxay la kulmeen taageero ballaaran oo caan ah kii ugu horreeyey ee u sacabatuma erayada madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska waxa uu ahaa hogaamiyaha garabka midig ee cunsuriga ah National Front waqtigaas xaqiiqada hadalka madaxweynaha Faransiiska aad ugama dugana hadalkii uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska Charles Moussa Darmin markii uu caro iyo naxdin ka muujiyey dhowaan qaybo gaar ah oo loogu talagalay cuntooyinka xalaasha ah ee bakhaarada ku yaal Faransiiska wuxuu tilmaamay in sanadihii la soo dhaafay dowladda Macron ay xirtay 358 xarumood oo muslimiin ah oo ay ku jiraan masaajidyo ayna masaafuriisay 408 ajaanabi ah wasiirka Faransiiska awoogiis waxa uu ka soo jeedaa Algeria hadda sida aad u aragto magaciisa dhexe ee Muusa wasiirku waxa uu ka mid yahay dadka bedelay diintooda iyo dhaqankooda ee farakutiriska ah xilkana ku helay Faransiiska arrinta Faransiiska ee diin caybka ma ahan mid udub dhexaad u ah oo ku soo bilaabatay dilkii macallinka iskuulka ee ku jeesteesay Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee waxaa macquul ah in la filayay inuu ogaado macallinka waxay aaminsan yihiin ardadiisa da'da yar markii uu qorsheeyey casharadiisa laakiin waxaa sida muuqata uu go'aansaday inuu ka hadlo oo uu muujiyo ardayda majalada Charlie Hebdo ee ku caanbaxday sawirada xumaynta diinta islaamka waxaa la sheegay inuu u sheegay ardayda muslimiinta ah inay ka baxaan fasalka haddii ay dhibsanayaan aaway sinaantii laga heli lahaa waxbarashada marka taasi jirto
tani waa dhibaato xidid ku ah bulshada Faransiiska isla markaasna gumaystaha yar ee Macron waxa uu go'aansaday in uu badalo muslimiinta oo uu kiciyo dadka iyaga ka soo horjeeda ee Faransiiska iyo inuu abuuro jawi colaadeed baaqa ah in la gubo masaajidada ayaa ah muuqaal ka mid ah cunsuriyadda nacaybka ee madaxweynaha Faransiiska Macron. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa isticmaalay dhacdadan inay kaga faa'iideystaan iyagoo bilaabay olole waali ah xagga amniga iyo siyaasadda oo warbaahinta ah weerarada lagu qaado dadka caadiga ee muslimiinta ayay sii wadan karaan oo aysan jirin ciid u joogta inay difaacdo dhibanayaasha. Marka lagu daro xadgudubyada garabka midig ee ka dhanka ah muwaadiniinta muslimiinta Faransiiska, waxaan aragnay masaajidyo, iskuullo iyo dukaamo la xiray iyada oo lagu marmarsiyoonayo la dagaalanka argagixisada muslimiinta. Macron wuxuu ku dhawaaqay bilowgii bishani ka hor inta aan la dilin macalinka dejinta sharciga lagu abuurayo muslimiinta Faransiiska si loola dagaalamo waxa ugu yadhay goosadka Islaamka, isagoo shuruud ku xidhaya ururada iyo muwaadiniinta si loo hubiyo cilmaaniyadooda. Afgaardan shaqoolka ah waxay dhihi karaan in dilka macalinka uu ahaa hawl been abuura oo lagu soo abaabulay cunsuriyadda Faransiiska si loo caddeeyo qoraalka Macron ee ku saabsan in Islaamku uu ku jiro dhibaato. Taas waxay sharaxaad ka bixin kartaa sababta ninka dhalinyarada ah ee lagu eedeeyey dilka macalinka loo dilay halkii laga qaban lahaa oo la xidhi lahaa kadibna maxkamad dadweyne la saari lahaa. Runta, si uusan u sheegin ninkaas, waxaa mudan in la isbarbar dhigo Faransiiska, jawaabtiisa uu ka bixiyey iyo jawaabta ka dhacday New Zealand sanadkii hore markii nin dhalinyaro ah oo xag jir ah oo lagu magacaabo Taranti uu toogtay dad ku cibaadaysanayay masaajidka Al-Nur iyo xarunta Islaamiga ah, halkaas oo lagu dilay laguna dhaawacay in ka badan 100 qof oo muslimiin ah. Booliska New Zealand ayaa qabtay oo xidhay dembiilihii, waxaa la geeyey maxkamad, wuxuuna hadda ku jiraa xabsi isagoo ku xukuman xabsi daa'in. Faransiiska gudihiisa waxaa gacan ku dhiglaha isla markiiba toogtay ciidamada, runtuna way la dhimatay isaga iyadoo oo ay abuurtay jawi ku habboon siyaasiyiinta inay sheegaan hadallo xanaaq xambaarsan oo ka dhana muslimiinta. Macron wuxuu si cad u ogyahay in caannimadiisa ay sii yaraanayso sababo la xidhiira fashilka siyaasadda gudaha iyo dibadda, sidaa darteed wuxuu door bidayaa inuu guul daraysto inuu ka xigo dagaal diimeed uu rido. Waxay sidoo kale isbarbardhig ku sameynaysaa cunsuriyanimada Macron, hurinta nacaybka iyo dulqaad la'aanta bulshada dhexdeeda, iyo sida ra-iisul wasaarihii New Zealand ay u xallisay dhibaatada dalkeeda si caqli ku dheehan yahay. Waxay kasbatay ixtiraamka dadka dunida oo dhan, muslimiinta iyo kuwa muslimka aan ahayn, dadnimadeeda si ay u daryeesho muwaadiniinteeda una ixtiraamto caqiidadooda. Islaam nacaybku wuxuu ku qotamaa bulshada Faransiiska iyo siyaasiyiintooda waxay kiciyaan halkudhigyo been abuura sida xorriyadda hadalka, xuquuqda aadanaha iyo qiyaamka jamhuuriyadda iyo adeegsiga cilmaaniyadda. Nuxurka arrintan ayaa iska inatiraya oo xitaa dhiirigelinaya takoorka iyo cunsuriyadda lagu hayo dadka Islaamka ah iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay. Macron waxaa laga yaabaa in uu u weeciyo xorriyadda hadalka, xuquuqda aadanaha iyo qiyaamka jamhuuriyadda, haddana waxa uu diiday diidmo kasta oo muujinaysa aqoonsiga Islaamka iyo muwaadiniinta Faransiiska ee muslimka ah. Faransiisku wuxuu taariikh ku leeyahay rabshado aad u xun oo dhacay dalalka carbeed iyo Afrika ee uu gumaysanayay. Faahfaahin looma baahna in dib looga sheekeeyo, Faransiisku wuu diidi karaa, laakiin qaar badan ayaa weli nool taariikhda markhaatiga ah argagixisnimada Faransiiska. Xaqiiqda ka dambaysa khiyaanada ayaa ah in Faransiisku weligiis uusan noqon waddan ilbaxa, laakiin uu yahay meel aan loo dulqaadan karin cadaalad darrada iyo mugdiga. Balse xanaaqa Macron ayaa ah madaxweynaha Turkiga Erdogan si uu u xasuusiyo Faransiiska waayihiisa ceebta ah. Waa madaxweynaha keliya ee dunida muslimka ee difaaca diinta Islaamka iyo muwaadiniinta Islaamka ah, ugana digay Macron aflagaadeynta caqiidada in ka badan bilyan qof. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in hadalka Macron ee ku saabsan dib u habaynta diinta Islaamku aqoon la'aantiisu isla markaana ka dhigayso Faransiiska inay tahay in maskaxdiisa la baaro. Erayada Erdogan ee Turkiga ayaa u muuqda kuwa xasiliyey
qulubta malaayiin muslimiina xilli madaxooda ay hoos u dhigeen iyagoo ka fashilmay difaaca diinta islaamka iyo nebi maxamed nabadgelyo iyo naxariistushiisa ahaatee hogaamiyaashoodu erey ugama dhawaaqin jawaabta hadallada argoosiga ah ee ka muuqda madaxweynaha faransiiska macron hogaamiyaal badan oo islaam ah ayaa mooda macron inuu caynayo kuwa kale marka islaamka uu caynayo balse urdugan ayaa og in isaga uu caynayo macron markuu islaamka uu caynayo taasna waa sida hogaamiye kasta uu isaga naftiisa ugu arko cidda uu matalo urdugan waxa uu arkaa inuu islaamka matalo sacuudigu wuxuu isku arkaa inuu naftiisa matalo